mataanteeda caawa ina joogtay meesha xusna xusna ayaa adiguna sidee dareemaysaa soo dhawaada wala asxaabta filsan oo dhan xusna xasan baraya xusna xasan waa ka asxaabey waan dhownahay meel kasta la iskaga iibi yaa looma kala hadhin iminkana cashadii baa la bilaabayaa waynooya mar kale hadii la heedhaahdo insha allah waad salaamayaa